أرن تفهد ياسين حاج داهر برنامج عادية إبريهان ميليا كسعتي أيه وحنا قطي مسلسل دار أيه وحساسية ودين عيب بضن لقاي سيدي فيلم كي تركي وقلي سيدي فيلم كي مسلسل كي تركي مركا دولود حس الشيخ إمكا بلا بنتي على مسار كيدي وعن إير على مسار كانوا كدر دونه أن وحمودا إن لقسي شيء ذا ساكن فهد محيلي ساكن فهد محيلي أي اللي هي أرنتي قولة بسي بوقاتي أن با قف بسي بو أغي هي مش كده دورت الصومالي حيستا وإنه هروش يقول هو قبيل هي مركا قفك هادلا قفك هادلا وحاقو شيئو قفك كالهادو واركو إنه هيركو دي كله ليهين مركا بسيو خوال غاضي ومعارض إياو وكسر تنسني هي حدي واركو هيركو دي إندن وكترتو ومانا إياو وحلي فهد واللي بحل بحنا هم حنين يا صوت ما تقرب أن بسم الله الرحمن الرحيم إنه وحنا إيه قدونا سيدا معقول كا أي إنه لا مغط هي إنه كم يجي عشرة حلا هذا فهد ياسين حاج داهر فهد ياسين حاج داهر وأنا بدنا نرى هي أو بلا وسيدة تناتك أي ليش هي سيدة تناتك أولير أولير هي إرجع فهد وعربي هي فهد مية تقن عربي حتى ياسينو إنك صار وين العربي يكون أنت إيه فهد وما هتسنتي يا وما هتسنتي ما يا ما هدا محابك أنا بدي فهد وهرم عد هرم عد هرم عد وبال عد وبال هرم عد كلا ما يا إيه يبقى ما قش عيدا مثل هرم عفك فهد بالله عربي عربي هو فهد إيه مركا فهد كنا دم لها وحلو بحي أما جيسيني ما مفرينيمو هي وانا بقين ومركي ورسي الشخصية دي سو صهر فرس ضد او الله الله هي مدة مركا ورسي قيبت ورسة صدح ورسي وبيحي تري صدح لو ورسي من هو الشخصية دي هي وكاه الله يا هي وكاه الله هي وحن صبر تي يقونتي سي كرتان كيس هي مش كوسو كري لين عضق ها ايو هرت امو غلا هي وصلو صو كري ها نوشيسي نوشيسو ها اي ددير لنوعيهن هي ان وحو شيغي انو قرآنك كصبر باري هي ما شاء الله دين تؤاد صبرت ما شاء الله هي الشغل يقول سأي نقطة كبير من عامدات إنه نقضه مركي دنبنا معلن قرآن ونقضه إنه نقضه إن الرضا لين على دينه كل يدور بذي وكبيري أما اتحاد أما سلفية عددون ثان نقطة أنت صورني وأقنتي لين على دينه لين على دينه إنه جامعات كبحي هي جامعات إنه أنا أقين أو أنا لا تشوي باشرت لكن أنا أقول ما هين فهد هيه الإيمان ويمنا وكصباح أيك صباح الإيمان ويمنا وتشمعت وتشمعت عنين زنداني لورجري زنداني أيام مهمل شري هيه مركا الإيمان الصومالي بدهم باكب حضي لكن فهد ما نروين إنه كتير ما نرد ما نرد هيه سك صار نقطتين أنت صورني وأخلاق يا أسلوب يوناك وسوي ليه هاي سوي ليه هيه أن وحلو لي كبد معيارين هي ولي الشنيمه مدعون هي ولي هيس ما دغيسن هي قف صوماليا او علامه هاله ها لما ارك ادويري ومد يا لبا واخ لا يبي ان قفكو كيلاهدو ها هيس ما دغيسن ها شنيمه ما جلين ها لكن كبد هو سو عيار ها تاسا تاريريسي دان يرن لو بدين ها ان ماركا نين شخصي دبيعت غوني له ها ها أي وقع؟ وقع أي أوجي. يعني هو يدي بيلسه تعاشي. ها مامو. يسوق كرسي مامضو. ها. إلى هذا كان نقضي. ها. أنت هسنو شيء. أنت هسنو كتورتي. وقيمتي الشخصية دي سوقي هني. ها. دب تروح على الفيد باك يدتك. هي. قفك هذا إسكي سق ونعبتها. ها. يو أكرتشات. ها. مركز دون سقفك هذا لين المعلومات كه شد. السلام عليكم دكتور هادوك ماغيا. ها. دون معلومات كوحي قفكو انت بنصر هذا نعيب شخصية ذات باكي بقول هياكو أبورونر كان هذا يوائي فهد هدو بس كو غلقات بيس لي وحاكم ذا وحاكم ذا نين كهذا لي هو يدا سو كريسي ايكو عايب هو يدا كريه سو كريسي ويدني كرده نين تشيرو ما هو وانين هو يدا كريس نين كاسي وحجر فهد بالعيب هو يدا عين وغضي فهد هي ملك مدعين وحميين ها هوي فهد هوي دينا ملك مدعين ها لكن نكاسي هوي ها اواد انه هوي دي ملك غداي ها اسغي انت لقبته ها ان هوي ها ما انت هاد رد شي شيغنا ها سومالي صدكي سنود اي بربر سنيد ها وهوي قفكا
Soomaaliya hayi ha oo ilmo yar dhabarka ku sida ha mid labada gacmood ku wada ha mid uurka ku sida kuwa kale qoodanaysa ha aabahood uma rooyskeetay ha hooyada amaanta mudnayd ayaynu la soo fadhiisanaynaa ay dad dhalinyaro la soo fadhiisanaya ha ninka hooyo soo korisay ceeb ugu dhigayaan ha Imaam Shaafici ha oo dadka diinta Islaamka aad u yaqaan ay si fiican u garan karaan ha hooyo soo korisay hooyo kali aya soo korisay haye amaan mudnayd haye waxaan aaminka Soomaaliya ha Xasan Sheekh ha oo hooyo kursi ha oo Yusuf kursi isaga hooyo hooyadii amaan bay mudan tahay ha hooyo cabli ma jirto ma jirto ha ninka odaga aad baan u cambaareynaa ha waxaan leenahay arintaas ha ummada aan reali galin ka bixi ha oo waxa aan u saawul ma jeed hooyo baad dad soo hadal qaaday ha xaal baa ku qabtay ha wasaas marka Fahd ha iyo ninka ka hadlaya niman soo gaaro oo shaqo iskuule maaha laakiin cadaawad nacayba ba ku jira ay ma ku jirtaa haye taa personality intaasan ku hadlayaa haye wareysigaas haye absolute wuxuu ahaa perfect ha taa personality ha wuxuu ka hadlay ha Axmed Madobe haye iyo siyaasadiisa haye Axmed Madobe wuxuu ku sheegay ha marka uu horeysa ha kansarka Soomaaliya haye cudurka kansarka haye waa ku dhibaat haye anu iriga horta ma oran karo ha mana gaarsiin kara halka ha laakiin inta Axmed uu ka sheegay ha iyo perfect oo sax marka laga reebo cudurkaas meel iska dhig ha cudurkaas uu daa inuu xogaa yar caadifad yar galay fahad iyo dagaal uu ha irigaas xogaa laga ficay laakiin inta kale laakiin inta kale inuu la shaqeeyay Kenya ha wasaxdii waa Soomaaliga dafreey inuu tangi saar markuu soo galay Kenya oo askar Kenya meesh ka dagaalmeen inuu waa sax haye inuu la soo dagaalamay Cabdiraxiis ha waa sax ha inuu Sheikh Sharif la dagaalamay ha inuu waa sax ha inuu Xasan Sheekh la dagaalamay ha inuu waa sax ha inuu la dagaalamay Maxamed Cabdiraxiis Farmaajo ha inuu waa sax ha inuu la dagaalamay doono mar kale Xasan Sheekh ha oo hadda jooga Allahu a'lam taas uu duuday wada ka intaasna ha uma arko in uu arin gaana ka sheegay ha laakiin yey dhibaysa ha waxa dhibaysa ha dadka imika isuma eegan waxan laga hadlayaa murunba ha mbemba ha ma mal awal ba laga fikir maayo ha waxa laga fikiraya ninka la hadal haya ha isku reer matiin ha isagoon ba saa loogiya isaga saa loogiya reerkiis marka cidii isaga la haybi ha arinka fahad adbi waxna qeyn ha adbu xanaaqay haye in ka badan intii Axmed Madobe xanaaqi lahaa ay xanaaqayaan ay ka badan bay xanaaqayaan ay xanaaqayaan haye wayay wuxuna waa siyaasad laga hadlay ha waa siyaasad sidiisa iyo reerkiisa iyo qoladiisa midna kama hadlin midna ha wuxuu ka hadlay hab dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Axmed Madobe ha waa sax haye arrimaha shirarka uu kala qayb galay iyo Kenya iyo halkii soo safteen wuxuu ka hadlayaa ha iyaduna waa siyaasad dhici karaysa in waxaas ay dhaceen een ninka la wareysanaya marka si loo eego waa madaxii ugu sareeyay ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya wala barween nin sahlan maaha ninka mukhabaraad ka haysta maaha nin shaqs intuu iska soo fadhiistay macna caleynaya oo hadlaya maaha ninka hadlaya waa nin culus waa laga qaateen ninka ama diid ama hadiin warkiisu ha warkiisu waa wararka uu sheegayo oo war suwan 75% waa sax 75% waa sax waa sax iyagu umalaynaya laakiin sidaad ugu qanacaysid adiga ku jirtay sida adiga ku raali gelinaysid ma garan karo taa anigu malihi xukunkeeda malihi intaan wada haysa Soomaa saameynta wareysigu uu Soomaalida saameeyay saameyn aad u ballaaran buliye waa ninkan oo hadlaya weligii lama arag waa niska amsun ba waxa laga hadlayaana waa shiro waaweyn iyadoo ay saa tahay haddii wareysigii dib u raadin mar walba wuxuu leeyahay qaybaha qaarkood kama hadlayo fasaxna ma haysto inaan ka hadlo ayaa badan buu sii deynaa balse marka wax badan buu hayaa oo aanu sii deynin taas waxa muujinaysa in sir badan oo dalku uu lahaa uu arkay inuu haddu sheego burbur iyo wareer iyo waali la gali karo waa saas arinta ugu xasaasiga badan leh intaynaan gelin maya iyadanu geli doonaa laakiin hal qodob ayaan ka horeysiinayaa arrinkan uu maanta ka hadlay Ikraam tahliil gabadha la diiday ayaa maanta uu sheekada ay ku saabsaneyd haye soo samayn
arrigaas ku hadlay ugu dambeeyay ha gabadha hooyadeedna way soo hadashay oo ha isagu fahad meel kale ayuu madaxa u saaray ha in ay ka dambeeyaan dilka gabadha dilka gabadhaas wuxuu waxa ka dambeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Soomaaliya maxamed xuseen roble aye waxa ka dambeeyay al-cadaala oo ah wasiir ku xigeenka oo rafaafinta ayaa iyo ninkii saddexaad oo ku sheegay mahadsanaad xildhibaanka oo imika meeshii haysta ha inta suud aye jeerisi booski seeda inta suud saar aye halkaas inta barnaamijkeena dadkeena daawanaya ha ma oranayno ha gabadha dilkeeda ha saddexdaani baa ka dambeeyay ha ama fahad baa ka dambeeyay ha ama hebel hebel baa ka dambeeyay cidnaana kuma ogi taana kuma sheegi karno dambibaa nagu tahay laakiin sida wax u ogeyeen wasaas ayaan ka hadli doonaa aye hooyadeedna waa hadashay gabadha aye waxay tiri ha fahad yasiino ha gabadhaydi ha adigaa dilay dilay baa dadnu waxay yidhaahaan islaantu runba sheegaysaa qaar kalena way ka xanaaqeen waxay yidhaahaan islaantu been ba sheegaysaa lacagaa la siiyey iyada waxaan ka odhanaya iyaduna waa hooyo ay ilmaheedii ka maqan yihiin hadday ooydo iyo hadday tiraa yaasiin ducaalaha gabadhayda ka mas-uula dilkeedii xaq bay u leedahay xaqiida u leh innaba ceeb male hooyo ceeb male hooyo ceeb male waa aniga hore u sheegnay xagga gabadheeda ka maqan gabadheed baa ka maqan wixii hadala ay ku hadasho maamadu waa in la dhageysto hooyonimo hooyonimo loo garaabo waayahay arrinta fahad yaasin buu lamaana haye saddex nin buu eedeeyey saddex nin haye laakiin saddexdaa nin qodobo ayuu isaguna samaystay yidhi haddii aniga la doonayo gabadha inaan soo bandhigo sidii ay u dhimatay cidda ka dambaysa ama aniga amanaba sugid lagu eedeynayo inaan hadlo maxaa laygu diiday haye dhowr qodob bayn marka iigu doono haye nimankaa uu eedeeyey kiiska marka dib loo eego waxaa lagu eedeeyey iyaguna ay ku eedeeyeen isaga haye waa ka oran jir fahad yaasiin baa ka dambeeyay fahad yaasiin turkiga isagoo joogu soo dhoofay haye waa macruuf cidda firi kartaana ma jirto in jabuuti inta lagu qabtay la yidhi diyaaradda ka dejiya ninka dib u celiyey oo dib u celinta waxaa ka horreeyay in la khaarijiyo haye wararka dhabtay jira in la khaarijiyo oo hotel inta la dejiyo jabuutiya in la dilo dowladda jabuutina raalli bay ka ahayd hawshaana waxaa amray roble ninkii wuxuu diiday markii laga dejiyey diyaaraddii inuu dhaafo airportka meesha diyaaradaha lagu sugay transitka kama baxay buu halkaana jabuuti ceeb bay ku tahay inay ninkaa ku dilaan waxaa la rabay in suuqinta gehodhe la dejiyo dabeetna si mu'aamarada la dhexala baa loo soo dhacay waa la dilay oo intaa laga hadho arrinkaa aada buu taladeeda uu helay xilliga dowladda turkiguna amar bay siisay dowladda jabuuti in diyaaradii oo dadkeeda wadata fahadna aanu ka maqan dib loo soo celiyo wixii oo dhan waxaa xilligaa xiiseynaya arrintaas oo ka dambeeyey dowladda imaaraadka carabta bayadana waa ku jirtay meesha way ku jirtay intaasuba dhabahay waayahay haddii fahad lagu eedeynayo su-aasha aynu weydiinayno kooxda kale waxa weeye haddii fahad lagu eedeynayo inuu gabadhaa dilay waa eedaysanay dembilan wuxuu noqonaya markii ay maxkamadda ku xukunto eedaysane la leeyahay yuu soomaaliya soo gelin soomaali isku iman isku iman de waxbaa ku jiraa deer waxayd in ninkaa la keeno la yidhaahdo caddayntii maxkamadaasa loo balamay maxkamaddii loo balamay ninkii waxa la leeyahay hanoo iman agteeda soo marin agteeda soo marin haye qodobkaas gar buu leeyahay gar buu leeyahay wuxuu kale garu leeyahay oo arkaysaa fahad markii uu yimi waxaa xoog la saaray in kursiga laga qaado nabad sugidda haye ayaa aada loogu mashquulay haye waxaa laga qaaday agaasima ma in laga qaado mayna dowladda ma hagaagiso bomb ayaa la bilaabay haye waa laga qaaday kursigii haye waa arrin labaad oo fahad shakhsiyaddiisa uu dagaal ku socdo dagaalkaasi mid isaga gooni loola dagaalamayo maaha waa mid dagaalkii ikraan ku foolle haye soo laba qodob maaha wuxuu ninkani ballan qaaday in guddida amniga ee qaranka uu soo hor dhigi doono taariikhdu marka intaa tahay wixii documents uu hayo ee caddaynaya in nimankani ay ku lug lahaayeen ayay haye tii soomaali weyn sugaysay taas ahayd ee rag markay sahayaan mid yidhaahdo caddaymanaya weyn proofkii uu keeno wuxuu waa sidaa proofkii oo maalintaan keenaya ha laga qabto dagaal baa la qaaday haye inaanu ninkaasi keeni karin maalinta haye ma iman karta baa la yidhi haye taasna dadka aynu la hadlayna kulli way wada ogaayeen xiise uma qabaan haye halkaas saddex qodob ma ku haysa saddexdaa qodob waxay muujinayaan inaan horta raalli laga ahayn in fahad uu si furan uga hadlo ikraan arrinteeda abakayaab abakayaab taas taa ma tahay ninkii waxaas o dhan laga diiday oo la yidhi ha nagu furfurin gabadha sidii loo dilay
ayaa haddana adaa diday ayaa la yeli ayaa dhinac kale laga leeyahay waa arrin isqabala maanta hadalkiisa waxa ku jira inuu hayo fahad yaasiin caddayn muujinaysa cidii dishay oo asad nimankii uu tilmaamay yidhi iyagu gacantooda kuma dirin laakiin borsaskii bay geliyeen waa ka dambeeyey iyaduna waa alxamdulilah rabbil caalamiin hadduu qofku yidhaahdo caddaymihii baan hayaa markii maxkamad u baahtaan keenaya iyanada waa noo keen noo keen wey warrinkaas intaa yaasiinu gar ilaahay bay taqaanaa gar buu ku leeyahay waa yahay kooxda al-shabaab inay dishay ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka hore alcadaala isagaaba idaacadda ka sheegay oo yidhi waa is yidhi kooxdaasaa ka dambeysay xalay gabadhaa qabatay dhiidhaa qabatay wuxuu ku soo qoray meesha websiteka a leeyahay waa yahay intaas waxaa sii dheer roble iyo alcadaala radio muqdisho iyo telefishinka xoog bay ku qabsadeen waa la wareegeen waxay yidhaahdeen farmaajo xilligiisi kamaba hadli karaba khudbadna kama jeedin karo marka idaacad telefishinkeedii iyo warbaahinteedii la afduubay maaha sharci haddii la afduubo wayn dowladda la afgembiyaa oo roble iyo meeshii ay qabsadaan iyana waa xaq meeshiina may qabsan meeshii warbaahintiina way haystaan halkaana shaki kale ayaa muujinayo ah inaan warar kale ka bixin oo ka dhana iyaga ilaa maalintii xasan sheikh iminka la dooranayo iyagaa halkaa u sarreeyay ilaa iyo hadda ikraam tahliil tahliil ilaahay u naxariistee waxay noqotay kubad laba kooxood suturaya ay ku ciyaaraan oo kooxna xagga u laado kooxna dhinac kale waxay ahayd gabadh la siyaasadeeyey dilkeeda waxay ahayd gabadh awrkeeda labada dhinacba ay ku kacsanayeen waxay ahayd gabadh gorgortan lagu gelayay haddii aanu ka hadhno arrinta ikraam annagana noo sameeya in ninka nabasuud haysta fahad la yidhaahdo laga qaado jagada haddii jagada laga qaado kayska ikraana waan laadaynaa markii jagadii ninka laga qaaday mucaarad dambe iyo roblo dambe iyo cadaalad dambe oo ikraan soo hadal qaaday ilaahay bay nala yaasiinu ma jirto habakayaabe muxuu u hadlay imika ninka la yidhaahdo maxaa ku kulif xilligaas fahad fahad waraysigiisan kasoo koo xogta uu bixinayo laftiisa uu aarsanayaa dee ninka laisku dayay in la dilo ninka laisku dayay in diyaaradda laga reebo keligii isagoo aan dembi qabsan ninka laga qaaday dadkii doortay ee xildhibaanka u doortay ee ehelkiisii ahaa ee keligii laga faquuqay ummaddii kale ninka nabadsugiddii u haystay laga qaaday ninkaasu de isna inuu aarsado xaq buu leeyay khasb aarsigaas wuxuu ku aarsanayaa xog dhaba oo uu qarinayo awel oo maanta uu daaha ka qaaday banaanka keenay kuma aarsan karayn magaalada muqdisho inuu isagu intuu ka hadlo uu yidhaahdo sidaasaa ikraan loo dilay waayde markaa waa la dilay okay waxyaalaha shakiga muujinaya cidda ku lug leh ikraan dilkeeda ee haddana doonaysa raadka inay baabi'iso ee dhinaca mucaaradka roobliya hogaaminaya waxaa ka mid ah markiiba iyadoon jagooyin kale la magacaabin mahad salaadkii hawshan lagu tuhunsanaa ayaa laga dhigay nabadsugiddii inuu qabto banaanka loo tuuray banaanka loo dhiibay sigaa loo dhiibay markii loo dhiibana tallaabadii ugu horreysay qaada waxa ahayd in gurigii fahad uu galo oo kasoo qaato informationadiisi wixii oo dhan ka qaato iyo kombyuutara gurto halkaan shaki kalaa jirto waxa weeye waay aad foxka u saaraysaa ninkii aad haysteen ee jagadana haysta inaad gurigiisa maanta isaga ku bilowdid halkaanaayaa jirta wardii ay daacad ka tahay ummadda soomaaliyeed oo ay doonayaan ikraan tahliil in hawsheedii ay ka hadlaan waxaa loo baahan yahay in maxkamad cadaaliya iyo gudda cadaalada ay qolo walba documentskeedii keento oo loo garqaado oo la arko ciddii dembigaa qabta